caabuqa 19 danka caalamkana muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya ayaa la sheegay in xasuuq ay u geysteen ciidanka dalkaasi Birmania. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaad kula socon doontaan warkeega habeenimo imika nagu soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna fayanka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka qayb qaatay shirka 104 ee caadiga ah ee jaamacadda Carabta. Fadhigaasi 104 ee jaamacadda Carabta waxa uu ku qabsoomay aaladda video conference oo ay ka qayb qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda Carabta oo uu hoggaaminayay dowladda Falastiin. Ajendaha kala fadhigan caadiga ah waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo muhiim ah oo qadiyadda Falastiin ay ka mid tahay, iyadoo la tixgelinayo horumarada la dadajinayo ee gobolka iyo sidoo kale xaaladda dalka Liibiya ayaa lagu soo qaaday. Kalfadhigan 104 sidoo kale lagu eegay arrimaha xagga caafimaadka ah oo ay ka midoobeen wadamada Carabta iskaashiga la dagaalanka caabuqa 19. Madaxa diblomaasiyadda Jabuuti waxa uu mar kale cadeeyay mowqifka adaga jumhuuriyadda Jabuuti iyadoo loo hirinayo qadiyadda Falastiiniyiinta ee ah inay helaan xuquuqdooda oo kaamil ah. Wasiirka caafimaadka mudane Maxamed Warsame Diiri ayaa warbixin uu jeediyay waxa uu ku xawaramay xaaladda guud ee caabuqa 19 ee dalkeena. Waxaan hadaladiisa inoo sheegay wariyihii Khadar Cabdillaahi Rasuul Wanaagsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Chers compatriotes, assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Après plus de 6 mois d'épidémie, in ka badan 6 bilood oo aan la tacaalaynay buuray ka hortaga caabuqa COVID-19, maanta natiijada dadaalkeenu waxa uu muujinayaa buuray ifafaalo wanaagsan oo ay rajo ay ka muuqato. Tariya bilowgii caabuqa waxaan ka baadnay buuray guud ahaan 7,605 qof, 5,304 qofi waxa laga helay buuray cudurka, halka 5,372 kalena ay ka bogsadeen. Nasiib xumo waxa caabuqay nagaga geeriyooday buuri 16 qof. Sida dawladdu ay u doorbiday siyaasadda ballaarinta fursadaha dadweynuhu iskaga baarayaan iyo ka hortagga faafidda, waxaa ka dhashay natiijooyin wanaagsan oo aan ku yaraynay saameyntiisa buuri. Sida ay sheegayaan tilmaamayaasha caafimaadku, caabuqu waxa uu ku jiraa dib u gurasho iyo gabagabo. Waxaan idin caddayn karaa in heerka dadka ka bogsaday ay dhan tahay 89.8%. waxaana dadaalka hoggaan iyo hagaba u ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo gartay in dalka oo dhan heegan la geliyo si looga gaashaanto faafidda caabuqa. Xoolo ka badan 1 milyar oo faranka Jabuuti ayuu dalku u huray buuri hirgelinta qorshayooga ka hortaga caabuqa. Waxaa sidoo kale dheer dadaalada kale ee dowladdu ee yaraynta iyo ka caawinta dalka saameynta ba'an ee ka dhalatayba. Waxaan sidoo kale dalka uu diyaariyay buuri dhammaan goobaha lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqu oo leh dhammaan adeegyada aasaasiga. Dadaalka waxa uu noqon lahaa buuri halbacaad lagu lisay haddii dadweynaha reer Jabuuti ayna isi saarin mas-uuliyad iyo xilkasnimo si loo yareeyo faafidda. Waxay ila tahay in sida dadweynaheennu ugu hoggaansameen talooyinka caafimaad ay in badan inaga caawisay ka hortagga faafidda caabuqa. Aniga oo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay inaan mar kale boogaadiyo shaqaalaha caafimaadka oo safka hore ka galay dagaalka ka dhanka ah COVID-19 ee dalkeenna. Waxaan sidoo kale jeclahay buuri inaan dhammaan ciidankeenna iyo cid waliba oo nala shaqaysay aan u hambalyeeyo si aan uga guuleysano aafadan dunida saameysay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sida caadadaba idin soo fidisa warbixinta joogtada ah ee ku saabsan baaritaanada caabuqa 19 oo aan habeen walba halkan aan idinku ifino. Guud ahaan waxa maanta oo Khamiis ay ahayd ee baaritaan loo sameeyey 5,420 qof ayaa baaritaanada caabuqa 19 loo sameeyey, waxaana laga helay 3 qof oo keliya cidna kuma ay geeriyoon caabuqa 19 sida ay sheegayso warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka. Guud ahaan marka la isku celceliyo baaritaanada loo sameeyey, waxay dhan tahay 7,603 qof ayaa baaritaanada loo sameeyey, 5,349 qof ee caabuqaasi waa laga helay, 5,372 qofna waa ay ka bogsadeen, 16 qof ayaa u geeriyooday caabuqaasi ee 19. Haddii aan eegno warbixinta kale ee ku saabsan caabuqa 19 baaritaanada loo sameeyo xagga airportka Jabuuti,
ومانتا صدح دي بشن إلا إيا سغالكي بشن سبتمبر أن كوشرنو واتوضباتكي وحاي سوسارتا واربحين إيا دونا كوسابسن تيرادا قود عابقا كوبي سغال يتوبان لو سميي لانكا إيرابوركا جبوتي سغال أو كون أفر بقول يليح إيا لباتون قف أيا باريتان لو سميي مركا قود أهان لا إسكو جيو صدح بقول إيا أفر يكون تون قف أيا لغا هلي عابقاسي أو ديغان تصدح دي بيه شان إيه تدباتن بقول كيبا وحنا عابقاسي كبوكسدي صدح بقول إيو الليح إيو طبان وحنا إيشيغيان تدبات كان أون باريتان ندل لو سميه لغا هلي بقول إيو الليح قف ويغو أها أداد كار كاب كأه قياس أها ناو ديغان تا شان دي بيه شان إيه لباتن بقول كيبا intaas hadda aanu kaga imanno qodobka ku saabsan warbixinta garoonka kubada cagta ee ka agdhow xirada ciidanka dabdamiska ee xaafada Sheikh Muuse waxa shalay gelinkii dambe laga soo gabagabeeyay ciyaarta kubada cagta ee Super League Balbala ciyaartani kama dambaysta ahayd ee gabagabada waxa ay dhaxmartay kooxda Sheikh Muuse iyo Nasiib Wanaag waxana guusha ay raacday kooxda Nasiib Wanaag oo gool ku leeg kaga reeyay kooxda Sheikh Muuse ee degmada Balbala munaasabadaasi waxa uu joogay wasiirada wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qafta mudane Muumin Xasan Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha mudane Muumin Axmed Sheekh oo labadaba ka soo jeeda degmada Balbala iyo xildhibaanada degmada Balbala oo qarqood iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyagu soo qaban qaabiyay ciyaartan ee dhalinta degmadani ee Balbala ciyaartan Super League Balbala waxa soo qaban qaabiyay ee qaar ka mid ah dhalinta degmada Balbala oo ah ciyaar dhaxmartay kooxaha kubada cagta ee degmadani ee Balbala xafladan waxa sidoo kale ciyaaray ay dhaxmartay fanaaniinta dalka oo iyaguna halkaas ugu soo bandhigay ciyaarta kubada cagta sidoo kale waxa munaasabadani qayb ka ahayd ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo halkaas lagu soo bandhigay iyo heesaha madadaalada ah ee lagu soo gabagabeeyay ciyaarta kubada cagta ee dhaxmatay labada kooxood ee igu soo gaaray qaybta finaalka waa kooxda Sheikh Muuse iyo kooxda Nasiib Wanaag oo barbar dhac markay isla soo gaareen taasi kadibna ay wacdeen oo gol ku leeg oo ay ku badisay kooxda Nasiib Wanaag xafladani ayaa ahayd mid ay soo qaban qaabisay dhalinta degmadani Balbala oo gogon leh in dhalinta loogu talo golay kaga maaroobaan oo ay ka baxaan andooriyaha iyo waxa ay kaga jeesaan waxana arintan ay tahay mid ay kala kaashadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dhaqanka iyo islaamka geestooda fanaaniinta ayaa iyagana ka maqnin halkaas ku soo bandhigay ciyaarahaasi ay ka mid tahay kubada cagta oo qaar ka mid ah fanaaniinta halkaas ay ku ciyaarayeen gabagabadii iyo gunaanadkii xafladaasi wasiirkada ayaa iyagu gudoonsiiyay biladaha iyo koobabka kooxihii ku guuleystay ciyaartaasi shalay gelinkii dambe ka qabsoontay garoonka kubada cagta ee ka agdhow xerada ciidanka dabdamiska ee xaafada Sheikh Muuse fannan al-nur iyo mas'uuliyiin kale oo iyagu halkaas ka hadlay waxay ka warameen tartankan sida uu dhacay waxana hadaladoodii kamid ah wa teraankii pompiyega siberkuubka lagu dhigay teraankan ee ay dhigeen dhalinta Balbala aan ka midka ahaa anigu ay soo qaban qaabiyeen waa finaalkii maanta labada ekip ee halkan ku soo baxayna waxa weeyaan Blaska iyo Sheikh Muuse waa ekibyadeedii aan isla ciyaari jirnay waa ciyaalkii naga yaraa teraankani waa teraankayagii iminka maanta waxa ciyaaraya fanaaniinta oo ka soo qayb galay da ciyaartan inaan ku ciyaarno teraankayagii annagu haddana fanaaniin noqonay oo ka tagnay kubadi inaan maanta ku ciyaarno waan ku faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahay baa mahad iska leh kadibna wasiirka diinta iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Muumin Axmed Sheekh ayaa maanta halkan jooga sharaf bay noo tahay annaga wallahi waa ka barnaamijka wada arkaysiin waxaa loogu talagalay inaan ugu talagalay barnaamij animation dt waxa ka dhacayna wada arkaysiin laba wasiir oo qaali ah oo nagu qaali ah Balbala ku qaali ah oo dadkayagii ah wayna caawiyeen wax kasteena la ag joogsadeen albaabkan u qaracnay waanu imanay way naga fureen waa kuwa maanta nala jooga wada arkaysaa dhalinyartii Balbala intii ay leekayeen intii ay ka koobneyd ku dhan halkaa bay ku dhayihiin waxaan leenahay maanta madaxweynuhu baa naga maqan isaguna uu noog yahay waxaan leenahay dhalinyartii waxayna soo weydiiseen barnaamijyadu inaysaa u joogsanin
barnaamijyada dhalinyarada inay saa u socdaan saa looga warhayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay kasoo qaybgalka finaalka ama gabagabada ciyaarta lagu gabagabeynayo maanta taraakan balbala. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhaqanka, diinta iyo waqfiga, wasiirkeyga Muumin Xasan Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha oo halka nala jooga. Waxaan leeyahay ciyaartu iyo dhaqanku weligeed buu iswadan jireen, mana kala maarmaan. Gocos baa loodhan jiray mataqaanaa dhaqankii, iyo ciyaaro kaloo badan baa ku jiri jiray. Marka dhaqankuna waa dhaqan casriyeed, dhaqan diineed iyo dhaqan hidde dhaqameed. Marka waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa wasaaradda dhaqanka ee hormuudku ka yahay Muumin Xasan Barre, sida uu casriyeeyey oo uu isku soo geliyey arrintan iyada ee aadka u farxadda badan leh. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee badbaadada bulshada Marwo Deeqa Axmed Rooble. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya sanduuqa CNSS iyo sidoo kale wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista. Waxaana ka qabsoomay kulankaasi xarunta SERT. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta CNSS. Ujeedka shirkaasi ayaa ahayd sidii 30 dhakhaatiir ah oo CNSS lagu fulin lahaa duruus takhasus ah oo loogu xoojinayo aqoontooda, taasi oo isla kaashanayaan labada dhinac. Agaasimaha guud ee CNSS ayaa sheegtay in ujeedka koowaad ee kulankani uu yahay in la diro qaybta labaad ee dhakhaatiirta iyagu soo baranaya takhasuska si ay uga howlgalaan dhakhtarka cusub ee mustaqbalka la dhisi doono ama la furayo. Waxaan xusid mudan in 20-iyo hore loo diray oo iyagu kuwaasi oo wax ka soo baranaya dalalka Marok iyo Senegal. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil ayaa sheegay in loo baahan yahay meelmarinta guddi howlwadeenna ah oo u qaabilsan la socodka faylka ama dosiyada shaqadaas. Dugsiga waxbarasho ee Duudale oo ku yaala degmada Duudayar ayaa laga soo gabagabeeyey tartanka xifdi Qur'aanka, waxaana ka soo qayb qaatay ardayda wax ka baranaysa dugsigaasi waxbarasho iyo weliba barayaasha iyo waalidada ardaydaasi. Waxaana munaasabadani ay ahayd mid lagu tartansiinayo ardayda xifdi Qur'aanka oo ah qowlkii eebe. Ardaydaasi ayaa iyagu halkaasi ku soo bandhigay aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo Asmaullah. Ash-shaytaanir rajiim. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu idzaa naajaytumur rasuula faqaddimuu bayna yadayna jawaakum sadaqah. ذلك خير لكم وأظهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. بماذا جاء؟ جاء بدين إسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره. من أي قبيلة أبواه؟ وهو بنفس سادات قريش أشرف القبيلة في مكة المكرمة. سألوك يا من هو الله gabagabadii waxaa ardaydaasi la guddoonsiiyey hadiyada lagu abaalmarinayo kuwaasi oo ku guuleystay tartanka xifdi Qur'aanka. Waxaana hadiyadahani ay yihiin kuwa lagu tartansiinayo in ardaydaasi ay laba jibaaraan dadaalkooga xagga akhriska Qur'aanka Kariimka. Waalidada iyo mas-uuliyiinta degmada Duuda ayaa iyagu mahadnaq gaar ah u fidiyey ciddii gacan ka geysatay oo ugu horeeyo Aynan Sheikh Ismaaciil Cumar. Waxaana tallaabadani ay tahay mid ku dayasho mudan oo lagu garab islamahaantaasina ay tahay in lagu garab galo arrimaha ku aadan akhriska Qur'aanka Kariimka iyo diinta Islaamka.
شيخ عبد الرحمن جدي عبد الله إيه هو أنيسة أيا يو الله بضبة أمها عشي عيناش إسماعيل أو جعان كجستي إن ترتن كاني أو قبصامه وحنا هذا اللي ضد كمدة الحمد لله ما أنت وحنا كفر أحسن هاي مدرسة دي اللي أساسي ديدير وحفلة دي هو الرئيسي وحلك كده عيا تاسبا كفر أحسن هاي وحنا وحلك نجوا قبل عليني إن dadka khayrka khayr ka naga la soo qayb galay ee madrasadana muassasinta madrasada ee halkan ee ka bilaabay iyo dadka munfaqiinta ee maalkoodu hantidoodu ku bixiyay ayaan halkan ugu duceynaynaa iyagana insha Allah Ilaahay bedel khayr qabto Ilaahay inuu ugu bedelo ee madrasada ee muassasinta hawl badan bay la soo mareen kadibna waxa imika gacanta ku haya ee warshadan le milki duuda نكر دليرت عيناش إسماعيل عمر سجن دقدا وبحيه يبدر شدة تبرع وكب حين أن الله كقبله لأنه النبي صلى الله عليه وسلم حولي خيركم من تعلم القرآن وعلمه نكر نقول خير بدن ونكر القرآن كدتك برا يكو برانا يا النبي صلى الله عليه وسلم مركا كبر ابنه كو دتك القرآن كأوي يا برا يكو معمولا معمول كدر جوا يكو كوب حين يبا dinta ina kor noqoto hadii gor ka fikireena kuwaasina waxay ku jiraan kuwa ugu khayr badan bay ku jiraan iyo ardayda baranaya iyo hooyooyinka u soo diray ee caruurtooda kula dadaalaya kuwaasina halka hore ku jiraan laana hadii dadka diinta loo sheedo haday ku nuqsanto waa mudar weyn dib baa imanaysa adduunka iyo aakhiraba loo sheey ka dhacayaan dadku maanta oo arkaysa laakiin haduu qofku diinta barto nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam alladhi laysa fi jawfi shay min alquran kal bayt alkharib nikal laabtiisa shay quraan uu ku jirin waa guri kharaba buu nabigu sallallahu alayhi wasallam marka hadii dadku quraanka baran waayaan wuxuu doonaa haduu haysto nolosha doonaa haduu gaaro waa kharab ween baladkana uu qarabinaya uu qarabaya xaafada uu qarabaya noloshuna waa ka dhaw ku dhacaya marka dadka dhamaan waxaan ugu deeqaynaa dadka madaxda ee dadka tijaartaaba in xulooga iyo maalkooga inay ku bixiyaan ee dadka kalena caruurtooda ay diinta baraan ee la garab galaan nolosha magaaladuna waxay ku noolaanaysaa diinta aan barano diinta kor u qaaday kubana saadee diinta nolosheena tabaado waddankanuna horob u maraya culimada noo keentay iyo inta Ilaahay noo soo diray iyo macallimiintaba Allah ka jisaaysiiyo iyaguna way ku mahadsan yahay Cabdiraxmaan geeduhu u horeeyo annaguna intaayan ka badan jannada saadna ugu furteen quraanka hooyo haday tahay iyo ilmo haday tahay oday haday tahay indhaha noo furmay culimada keentay iyo inta sababa bulshada Allah ka jisaaysi oo wadkaagina isha macallin oo weyniga arkay intaayan ka badanna Ilaahay iyo dawladda waydiisanay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh degmada balbala gaar ahaan xaafada bahaash dab ayaa maanta dhuhurkii ka qabsomay ama ka dilacay xaafadaasi bahaashta waxaana dabkaasi u saameeyay 12 guri isla masiibadaasi kolkii qabsoonta ciidanka dabdamiska ayaa kolkiiba u soo qarmaday oo damiyay dabkaasi wax dhimasho ah lama sirin balse khasaaro qalabeed ayaa soo food saartay ee dadkaasi masiibadu way qabsatay wali lama ogo sababta dhabta ah ee dabkaasi uu ka holcamay iyo sidoo kale waxaana ciidamadu ay sheegayaan in ay furayaan baaritaano lagu ogaanayo sababta dhalisay dabkaasi in uu ka horo xaafadaasi bahaashta waaxda cashuuradka ee oo la kaashatay ciidanka qalabka sida booliska iyo jandaaranka gobolka Tajore ayaa howlgal ballaaran ay fuliyeen gacanta ku dhigay jaad sharci darro ah waxana ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen jaadkaasi sharci darrada ah oo lagu doonayay in lagu gasho gobolka Tajore intaasii kadib waaxda cashuuradka iyo ciidanku waxa ay dab qabatiyeen jaadkaasi sharci darrada ah taasi oo wiqiya dhaqaalaha dalka qodobada wararka caalamka aan idin ku hayna waxaanu ku soo horumarnaynaa dalka Birmania laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Birmania ayaa sheegay in xasuuq ay kula kaceen ummada muslimiinta ee Rohingya ciidanka dalkaasi ee Birmania waxana ay sheegeen saraakiishaasi iyagu ka soo cararay dalkooga Birmania kuwaasi oo
sheegay in sanadkii 2017 ay tuulada Rohingyada ay dadka muslimiinta laga tiro badan yahay ku nool yihiin in ay dab qabadsiiyeen, isla mar ahaankaasina laga dalbay in ay dilaan dadka ku nool oo dhan iyadoona loo kala eegayn da'da. Nimankaasi ayaa dacwadahooda lagu eegayaa maxkamadda sare ee dambi baadhista ee dalka Holland oo iyadu eegaysa cawaaqibada soo fataari doona mas-uuliyiinta dalkaasi Birmaaniya. In ka badan 700,000 oo qof oo muslimiin ah u dhashay dalka Birmaaniya ayaa u cararay waddanka la dariska ee Bangladesh kadib dabkii la qabatsiiyey guryahooda iyo naftooda intaba. Caabuqa COVID-19, tirada dhimashada caabuqa COVID-19 ayaa kor u dhaaftay 900,000. Waqti lagu jiro samaynta tallaalka lagu tirtirayo caabuqa COVID-19, hay'adda adduunka u qaabilsan oo caafimaadka OMS ayaa ku sheegtay in caabuqani uu yahay midka adduunku uu la jahwareeray helidda tallaalkiisa. Waxaana xusid mudan in Shiinaha iyo Ruushka iyagu doonayaan inta ugu dhaqsaha badan tallaalkooga loo isticmaalo, balse waxa ay tahay mid ay kasoo horjeedo hay'adda adduunka u qaabilsan caafimaadka oo sheegtay in 5-30 tallaal oo kala duwan la sameeyey. Waxaana qaybta u horeysa tallaalada ay sheegeen inay heleen 9, balse ay la isticmaali doono marka la galo wajiga 3. Caabuqa COVID-19 ayaa ah mid isagu saameeyey dhammaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Daawadayaal, qodobkaasi ugu dambeeyay warkeegii habeenimo. Intaan warkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo iyo amaan.